qoraal maanta ka soo baxay midooda eurub ayaa waxaa lagu sheegay in soomaaliya ay ugu talagaleen sagaal milyan oo dollarka mareykankahi kaasioo lagu doonayo in lagu sameeyo kaafiyaasha dhaqaalaha dalka iyo waliba horumarinta soomaaliya midooga eurub ayaa qoraalkooda waxaay ku sheegeen ogolaanshaha lacagtan inay kutimi kadib markii kulan ayla qaateen wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliya kadib markiiy kawada hadleen xaalada guud ee soomaaliya iyo waliba hanaanka maaliyadeed ee dalka labada mas-uul ayaa kulankooda waxaa diradda lagu saaray horumarinta dakliga iyo sare uqaadidiisa federaalaynta hanaanka maaliyadda dalka iyo waliba horumarinta waxbarashada loo dhan yahay sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay midooga yurub wasiirka wasaarada maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya biixi iimaan cige oo lacagta midowga yurub ay ku deeqeen kadib hadlay ayaa waxa uu shaacab ka qaaday in soomaaliya wax badan ay ku qaban doonto lacagaha ay ugu talogaleen midooga yurub lacagtaas ayaa waxa uu sheegay in wax badan looga qaban doono horumarinta dalka kaafyaashiisa iyo weliba kabka miisaaniyadda dowlada midooga yurub ayaa waxa uu ka mid yahay saaxiibada joogtada ah ee dowlada soomaaliya marxalado badan ka soo garab istaagay sidoo kale waxa ay qayb muhiim ah kasoo qaateen in dowladda gaarto hanaanka h i b c ee barnaamijka dinacafinta soomaaliya ee lagu soo gebgabeeyey dabiiqadii sanadkii hore ee abaatandeaaata wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla somaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h bremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier worlen adeega adeega